hamaanta magaalada buuho ee xarunta gobolka ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta oo muddooyinka u dambeeyay ka socday magaalada buuho. Tartankan oo u dhaxeeyay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Samatar Bahnaan Secondary School ee magaalada buuho ayaa waxa maanta finaalkiisa ugu soo haray tiimka kala ah Tayo iyo Ayatin, waxa ayna guushu hal iyo eber ku raacday tiimka ku tartamaya magaca Tayo. Intaa kadib maanta waa 3-bishii 2015 waxa sharaf noo ah annagoo ah ardayda dugsiga sare ee Samatar Bahnaan in maanta halkan uu nagu soo gabagaboobo koobkii loo dhigay ardayda dugsiga sare ee Samatar Bahnaan, kaasi oo ka koobnaa lix kooxood oo kala ah Hormuud, Heegan, Horseed, Ayatin, Tayo iyo Tawakal. Lixda kooxood wuxuu naadigiiba ka koobnaa 8 qof. Saad u jeedaan garoonku aad u yaryahay malaya, sidaa daraaddeed waxaa koobkii markii ugu horreysay hadhay 2 naadi oo ahaa sidii qorshuhu ahaa. Sidoo kale waxaa koobka isugu soo baxay 4 naadi, semifinal bay yeesheen. Waxaa sidoo kale isugu soo baxay aakhirkii sidii caadada ahayd 2 naadi, horaa loo yirday guuli dhinac uun bay raacisaa. Waxaa maanta waxaan u hambalyeynayaa saaxiibaday Tayo oo ahaa noqday kooxdii ku guuleystay koobka. Sidoo kale kaalintalooda waxay ku guuleystay kooxda Ayatin oo waxa la yiraahdo iyana 8 qof ka koobnaa. Marka hadda waxaan u yeedhayaa kooxda kaalinta koowaad koobka ka gashay Tayo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobkan, ugu horeeyaan guddida waalidiinta, guddida macallimiinta, guddida ardayda, kuwaas soo qabanqaabiyay koobkan, koobkaasoo ku dhammaaday si caadiya oo maanta la ciyaarayay finalkii oo ku beegan tahay 3-bishii December 2015. aad baan ugu faraxsanahay inaanu koobkan kasoo muuqano finaalkiisa aanu qaadnana. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey tiimka Tayo oo ay guusha ku raacday. Halkaasi waxaana koobka ku wareejiyey guddoomiyaha guddida ardada iskuulka sare ee Samatar Bahnaan Secondary School ee magaalada Buuhoole, Cabdiweli Ibrahim. Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoole.